halkan oo ah hoteelka Burkulan ee magaalada Burco waxa maanta ku soo xidhmay shirkii u socday muddo 14 ah beelaha Habar Jeclo hadda dhinacayga waxa taagan xildhibaan Cabdirashiid Cabdullaahi Muuse oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland sidoo kale ah gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee soo dhawow gud ee xildhibaan Bismillaahir Rahmaanir Raxiim Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin sibe aad iyo aad u mahadsantihiin runtii maanta waxa halkan ku soo gabagabay shir muddo 14 socday shirkaas oo ujeedkiisu ahaa in beelweynta Habar Jeclo ay talooyin isugu timi runtii qodobo aad iyo aad u luxdan bay ka soo saareen waxaanu habaleynaynaa qodobada runtii ka soo baxay ee caqiibada leh ee wada noolashaha ummadda ka waramaya in runtii aad iyo aad u soo dhaweynaynaa aad iyo aad u taageersana way inta badan ee bulshada Soomaaliland iyo Soomaaliduba waxay indhaha ku hayeen shirkan iyo wax weeyaan ayaa fatiicashaba lagu aad indhaha lagu hayay qodobba ka soo baxay maxaas leedahay qodobadaasi waxa weeyaan ama bulshada anfacayaan ama waxa weeyaan qodobkaasan wanaagsaneyn maxaas leedahay runti qodobada ka soo baxay waa qodobo ka waramaya colaadada taagan ee ka taagan gobolada bar gobolada bari oo runti beelaha walaalaha ka dhaxeeya waxaan leeyahay waxay dawow tahay colaadadaas way qayb weyn ka qaadan doontaa dejinteeda waxaana beesha la qaatay in isdifaacidna aanay weerar ku ahayn beelaha kale waxa uu baaqanayaa inay cidna weerarin wax la xaqiijinayo beel isku laayaan runtii ma jiraan nabad iyo wada noolaanshaan ugu baaqayna sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad u taageersanahay qodobada iyaguna ka waramaya doorashooyinka iyo heshiiskii la galay oo iyaguna ay tahay in qodobadaas la dhammaystiro weliba golaha guurtida iyo xukuumadda aan ku codsanayna inay xeerkaas ay qabyo tiraan waxa ogtihiin go'aan la soo saaray ka waramaya in waxa weeye dowladdana wax laga rabo beeshii kale ee buurta ku jirtay wax laga rabo waxay runtii beesha weyn ee garaxaysay ka soo baxday inay buurtii iyo hawlii la saaray ay dhamaystirto oo ogtiino in laga soo jeegareeyay xukuumadda insha Allah waxaan rajaynayaa guddidu oo shubada guddidu talayaan in laga jeegareeyaan rajaynayaa ogolayaashaba aad iyo aad baan mahadsan waxa uu ahaa xildhibaan Cabdirashiid Cabdullaahi Muuse oo ka soo qayb galay shirkan maanta ka furmay ee ka soo xidhmayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer وفي أب وابليكيشن عصري أوكا قبطر عيادة إذا نمانية ديت سيدا ساد سهل إي في سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إي أديك إزقاسين تا أكوسوف تقرين عيانا صومالي يقيمة جوك صور الكرتيت وفي وعاكو استعمال كرتا وذها دلقة إذا فهد دوني ديت وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا